السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي السود وهذا أدي أدبا إني سلام يا ولا شيء الذي فقرنا ديت مركو هو الرئيسي بليز لايك تي شير كي سبسكرايب كا وحاجة هذا برنامجك أنك هذا الربع أن ربع إن أنت كسوق بيو وحوي هويوي قبل أن تي محاكودنا هويوي قبل أن تي محاكودنا محاد لفظ إذا محجد أسعتا ورمالي إلى هاي كانوا إن المهن الدروجة صعبنا إننا أي نقبل سهيل سنو إننا قبل أهان سوقنا عنو إننا أفر لا تسع إننا إسكو مشغول سنانو إننا هو يوين كيا عيال كاننا أي دحذا كبحان المهي اللي أدك سدو الرجي أي أسو فريستان المهي إني أدك سدان أو كيو كستا أو جانس أوه اللي كرا كي دروجة ودي بن كرا يكيد كلا بحر جلين كرا أي أي رنتا أو استعان محا هو يكو مكان ورقبله هنا قربها جوجا سيبا قبلها من يابلس جوجو وردمر كم من يابلس جوجو المه هذا أفر لا تسع للدلايو المه هذا أفر لا تسع دروجة عنايانو ورسيدا نص هادنا وحن أركيكو مشغول سن من يابلس أنا وإلا إن ما أنت سودة ولا يابنا وردد يوم حين كقلدن ورقبله يوم حجابة نقصعنا ورتو هو يمنه ورسوم ما أجدن إن هو ينايو بيركن أيين وحن ماشيا ورتضبع عياله باوحي كجران في الجر oo daroga ku dhinteen oo gabdho ku jiraan laba gabdhood iyo shan wiil maantana waad arkaysiin hadana ilmihi sidan bay jiladki dhexdoodi ugu darogadii markay cunaan ugu sakaraadayaan inagina waxaan ku mashquulsanahay hadayn hooyoyinahay waxaan joogin war walaalayaalow war gabdhow war waxaan intaynu iska dayno war intaynu iska dayno inagana sumuqana inagana snapjaadiyada iska caynayna inagana stemnaajaanayada ku mashquulsan inagana ma aragtay gabar kasti maxay guriga dhigatay iyo maxay wadataa iyo maxay keentay iyo maxay haysataa yaan lagu mashquulin war ragan ilmeena aynu istaagno war ilmeena waynu cishan karaa war ilmeena waynu u istaagi karaa war hooyooyina cid idinka lacag badan iyo cid idinka hanti badan idinka laynu ku taajiray war ragu idinka inuu ku taagireen war meel walba ku kasto wax ka noqday idinka wax ka dhigtaan war ilmihiinina waa dilowdeen war maxaa inuu ku dhacay gabdhayo war kee fiicna xagee ku haysanayna xagee lagu haynaa tan haysta u malaynaysa ilma fiican ee guriga u joogaan oo isla adigu waxba kaama galna adigu waa fiyowdahay ciyaalkaaga ama waa yareer yihiin ama waa ku ilaahay intuu ku badbaadiya ku bixeen war xageed ku haysanay war soo garabkiisi maaha warkii uu la shakeysan lahaa soo maaha warkii uu la ciyaari lahaa soo maaha hadduu yar yahay kii iskoolka uu la dhigan lahaa maaha kii jaamacadda uu la aaday soo maaha war ilmaheena aynu u istaagno war dumarow sidan si maaha war Minneapolis way rogman rabtaa maalin ilaahay keeno gabar ha dhihin wiil ha dhihin hooyooyinkana bad kale ku mashquulsan yihiin war maxaa inii diiday inaad dhinaca fiican u fikirtaan walaalayaalow war dumarow maxaa inii diiday inaad xagga wanaagsan u fikirtaan war maxaa inii diiday inaad yunid noqotaan war maxaa inii diiday inaad ururo samaysataan oo ilmihiina idinku u istaagtaan kii jidka taagan qabataan kii maarata daroga gadaaya idinku aad u istaagtaan ilmihiina war ma sidanaynu ka bixi karaa hadda wiiggaanay ahayd markii 7 ciyaal ay filinjeerka ku jiraan oo gabdho iyo wiilal bale oo daroga ku dhintay bal ilaah baa inuu ku dhaashay qof kastoo damiir loo fiidiyoogaan arag bal qof kastoo damiir loo reer Minneapolis ma sidan ay noodan war ma sidan ay noodan war ilaah baa inuu ku dhaashay waa jidka dhexdiisa ma aragtaan war dad yahay maxay ka qaldan war intaad qabiil hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel ku mashquulsan war ilmihiinni ma aragtiin war ilmihiinni ma aragtiin war ilaah baa inuu ku dhaashay ilmahan fiiriyo war fiiriyo waa soomaali soo ma aragtiin bal ilaah baa inuu ku dhaashay ilmaan fiiriya war ilmaha waxa sidaa u galaya oo sidaa la noqonayaan day waa saddex baa hal mar isla jiifta ilaah baa inuu ku dhaashay waa jid dhexdiis waxay cuneen bahashi kulligood taasaa meel walba CBR loo siinaya ma sidana inoo dana hooyooyinkana waxay ku mashquulsan yihiin maxay ahaytay reer hebel iyo reer hebel iyo naag iyo iyaga inay isu muuqdaan war dumarow sidan timaa war dumarow sidan si ma aha war dumarow sidan si ma aha war ilaah baa inuu ku dhaashay arkay ilmihiin meelay harjadayaan war miyay idin aan damiir lahayn war maxaa ini ka qaldan war maxaa ini ka qaldan dumarow maxaa ini ka qaldan war dumarow gabdhow maxaa ini ka qaldan war intaad 24 snapjaad ku jirtaan war intaad 24 idinkii isu muuqataan war intaad idinkii maaragta waxaan macno lahayn ku mashquulsan tihiin war intaad idinkii qabiil qabiil reer hebel u doodayso iyo nin gobolkiisi jooga iyo nin ilmihiisi haysta markaad u doodayso oo leedahay anoo reer hebela iyo reer hebel baa wax laga sheegay iyo gobol hebel baa wax laga sheegay iyo hebel baa necab yahay iyo dowlad baa inta ka baxda markaa le war aawe ilmihiin war aawe ilmihiin ninkaar inuu ku dhacday aawe ilmihiin war ilmihiin aawe dumaryo
وردمروا رجال سوما أقدر إن كنا وح كوا دكتين وركاد دار نيسين وح كم دارتان أو أقام وما دارتان أو المهم إنه قدنا يوم دارتان لو بقول أما كنت دولار أو مركع أو كسيو أو مو مالك وجاي نس عندنا بعد كدارتان أو مالك وجاي سان كل ما حساب تنا مركزة هذا هو المها على عنا المها دي على وش قطعة مدول بطر تما يا أما مدول بجوا من يابل استبع عدم كأركي وحكو تر تما وحبان المها قبل دلها يبقى ماشي أصلا وحكا قبنا يساس ما أنتوا هلان وقد ما يسا ماشي ورب هتبو أما أقل صريح هتبو أما أقل هو سهجوا أما قبل هجوا أما قران هجوا مدول ب ما له ولا بنا يدين كبار لين هوس فديا مركزة المهي يدن تيني أتكو دورني سمحا إيجا قلاي محا إيجا قلا ورير هبل محا إيجا قلا ورير هبل ورير هبل ساكن كولا تجاي ما ورير هبل كان عمر كان رير هبل نبكو كل عاي كاجي بقول لا تجاي ور حد أديو كل تجاي ور المهي نواي واحد لام يدريال ور المهي نواي واحد في الانجاز هذا كجرا ور دمروا ور دمروا إذا كنا واي واحد واحد بدل كنا نين كستا الله الله ساي نين كستا حفل الله دعاي قبل كستا الله تاجر أي نار باتاجر تا هي جب ساء سوها هيستا المهادنا واقوا إله بأن كل درج المهادنا واقوا ورسلا مصيبة ورسلا مصيبة ورد إن كان هاي ماشي مجوجو ورواد ركتين المهم ورالمهم واد ركتين ورالمهم واد ركتين كارو إن كل عيل مهم واد ركتين ورمسيدا نادني نوع ورمسيدا نادني نوع ورمسيدا نادني نوع هذا نا تضبع إسبتال إنه وجرته أمي ذات قد يلا ما أنا والبكي عن سكر إنه أصوص عربها ضد درجة لصيو أو ننتوجي وكش قيستو أو ميد ملو فريستو أو ميد الدلو أو يجي لا يسكت درو أو يجي لا أديك أديك أنا أتكلم مش قوش كور ور المها وح وكبر دل كرتان المانو استاجد وهو ينك المها ذا الدلا يو كع أو ذات كوعي جلية أو تن المها ذو مارك تيدبك كوجراني كع وحلا ورقة بتاع قبله إنه وإنه يسوق عنه رجل يينا وكسوين ور إنه وإنه يسوق عنه المها إنه وقع عنه ور والله بالله السيدان سمعها ورد بدم وحين كسر ضانني إن الدلك إنه كده منه ورد بدم وحين كسر ضانني إن الملاعن كده عنه ورسيدان محيته ورد ديا وسيدان محيته ور أمضى هي ورق مننا ور والله ما أركيس قف كهلاي قف إلى هاي أنت أكهلاي ماله قف كتبه إنه عايم وقف قف كهلاي ماله هو يدي نبكو كده يدي بقى بلايق أو ما ركتين وحيتاي حاسد يضن متكل إلى هذا هي تكستو متكل يسوي وحيل هذا كان كله كهلاب متكستو مثل قد لو وحيل هذا محيك كلام بكي قدمي ورسيدا نسمع ورأجر بعد كه ليسا ورحدو كاد إنتو إلى هاي بس وكاقد ورأمضة كلام بتبالي وأدوهنا وعي قلن سمع وأجر راسه ورحدو كاه ليسا واتسوع عشان كتايل مهاد إنت هروح كلكم مشغول صنده وركبناه إنه وإنه يسوق عنه إسكدين وحنا نكون مشغول صنا إنه إسكدين إنه جانا نكون مشغول صنا إنه إسكدين ردنا إنه دب أردينه إنه إسكدين إنه المهنة وقعنا وروى إنه وح على شأن بنا كتاب ورعنا جهد الصومال جاساس نغناية ورمحيته فرحة أدريميس هو كفر حياة ويقول لي هبل أي ويل كذب على دروع عنا هبل أي ويل كذب أنت جيفة هبل أي ويل كذب على شل الدليل برنا كذب وكهوس في بنايا أنا كي وير يا حدو ير يا حقو وضع حقو كسو كرايا أنت كسو صاري ساي ورلاي كبقى ورسيدن سيم معها ورسيدن سيم معها دمر وحن تا اسكن ديسان ور دمر كينا المهادو اي يربط بودين يقوى المهادو في عين يهي يتيل ميادو كارنا وريسو استاق ور اينو اسكو حرانو ور اينو يورن نقنو ور المهنا اينو دريالانو ور المها ميرا اينو داوضا اوغو بحل كينو وان سمايسا كراني من كام معنا عمال والبو افره و اينو افرتان كاد دورا نيسان كود دورتا وح المينو وقبناي ور المهي اينو ميلكو اغادة war maalin walba inaad codki $100 ku qayb $100 maxay tahay $200 baad ku gadanaysin codadkiin ilmahaagina danka malee hadhowna adiga buu aqtaad ku baqtinaya maalin walba waa waqtiin waa kuwa ilmihiin jidad ka isyaalan ilmihiin waa kuwa minna dulku yala mid waa kan la neefinay mid kale gees ka sal lagu haya ilaahba inuu ku dhaarshay ka war todoba hadda isbitaal ku jirta war sidan si ma hadu maro war sidan si ma hooyay gablantay maxaad ku gablantay war haya qablantay maxaad ku qablanta war ilaahay ka baqa war dad yahay kaca oo sidan sidno ma ahay dumar kaca oo dumar weyn iska deyno inaga isku muuqan oo in iska deyno waxaanu ku mashquulsan oo dhexda inuu xirano iskaalmeen war wallahi waan dhamaaneyna dalki waa dubinaysiin een maxay ahaytay ilmihi dibadda waa bal adiga waa dibadda joogta tan hadda ilmahaadi sidaa yihiin ama kuwa meedka aad dhashay ama iyadu yar yar haysata ama dhexdhexaad haysato meel ku hayso oo walwal ku nool iyo stress ba haddana inta waxay ku mashquulsan tahay waxaan dani ugu jirin reer hebel ba xaga aaday hebel ba xaga jooga een hebelow ba inta naceb gobol hebel ba naceb yahay waxaas ay ku mashquulsan yihiin reer hebel waay war adigu qabiil malihid war adigu kuwana qabiil ku ah
waradu kuwan aad meel ku gaari kartaa, waradu sidan aad meel ku gaari kartaa, sidee dhexda isu qabsanaa dumar iyo war dumar iyo sidee dhexda isu qabsanaa war sidan si ma aha ya rasuulullah dhamaanaya waxaan waay sidan war meel la aaday male intaasoo community baa furan wax laga qabto male intaasoo masaajid ku yaal wax laga qabto male iyaga doorasho kan u aada waxba uma qabto iyaga way iscunayaan war sidan maxay tahay war sidan maxay tahay war hoyooyinku soo ku naxariista lahaan jiray war hoyooyinkan inay iscaayaan ama hoyooyinkan inay xumaanta unka shaqeeyaan hoyooyinkan inay mid dhib ku dhacay dhibka ku caayaan ma ogey ama naxariistuba ku jirin oo ilmaheedii iyo gurigeedii u fakareen oo laakiin diyaar u ah inay colaad ka shaqeyso inay qabiil qabiil ku nacdo inay qolo qolo ku haysato inay nin aan ogeyn ay u danaaniso intaa ku mashquulsan maxay yihiin war waa kana maxay tahay dibadda faa'iidada ku haysato war maxay tahay gablan iyo hoog iyo ba iyo silci waxaan ahayn oo dibadda ku haysato maa jira war waa kuwana waa wiiga dhexdiisa wiig hadda shaq daraad isniintii kii bilaabanayay ahayd markii ilmaha lasoo sheegay maalin dhaweyd bay ahayd markii la sheegay bal codkana aynu dhegaysiiyo haddana waa kana ilaah baa aynu ku dharshay arka haddana waa kan waa maanta war waxaanayto si maaha war waxaanayto wax loo adkaysan kara maaha war waxaan wax loo adkaysan kara maaha dumarow dumarow waxaan wax loo adkaysan kara maaha innaa lillaahi wa innaa ilaah war sidan maxay tahay war waan gablanay maxaan ku gablan gablanay maxaa lagu gablamay war maxaa lagu gablamay ummadyahay war ummadyahay maxaynu ku gablanay war maxaynu ku gablana yaa rasuulullah ilaahow adaa weyn oo waaxida wartan ilmaheedu xataa fiican yihiinay maxaad maxaa faa'iido haysataa maxaa faa'iido haysataa waa maqlaysin hadda kan weegii haddu ahaa hadda waxay ahayd waxay ahayd talaadadii ilaah baa aynu ku dhaarshay talaadadii bay ahayd waxaa la ii sheegay maamo wiil ay weyday isbitaalka hrb weydiisay waxaa lagu yidhi 7 qof day oo soomaali u badan oo 2 gabdho tahay 5 wiilal tahay oo annoon lagu keenay oo aan sharci wadanin oo afadhowsa wixii la cunahayay inta la cunay lagu wada baktiyey ayaa isbitaalka helibin ku jira in dhimatay iyo in weli naftu ciriiriyeysoba qofkii qof ka maqan yahay halaysgaarsi waa ka maalin walba baroortaasalagu waa wiiga dhexdiisa wiiga dhexdiisa waay haddana waa arkaysiin haddana waa arkaysiin right now ilaah baa inagu dhaashay taas ma caqliya markaasaa maxaan ku mashquulsana ilmaheenna waynu u kici karaa war dumarow ilmaheenna waynu ilaashan karaa war ilmaha kale way caawin karaa war si aynu u badbaadno war waxaan aad ku mashquulsan tihin iska daaya war haddaad igu cusubtihiin waxaan wax laga hadli karo maahay war dumarow bal ilaahow dumarkaan isu keen oo ilaahow dumarkaan xaqa tus oo ilaahow dumarkaan ilmahooda ogeysii oo dareensii adaa weyno waaxide war waa ini salaamaya haddaad igu cusub tahay subscribe tiyo likta isa barnaamijyadan halkaa kala soco wacyigelinta ah waxaan caqli maahay waxaan caqli maahay wallaahi billahi sidan waa lagu rogmanaya